الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بنا بضاوضة يالميلك استوى شوكتان قصوا لوادا وامد كميدا برامج جدا أتكدا وطان تلفيشن كقران كتشمرية السومالي لان أو إذن كاي من أي حارون تيسا مقالا ده هرقيسا برامج جدا اسكما جرانو وبرنامج كي فنك إي سوغانتا برامج كاسي أعلابو حان قصوا عسونا فنانين كالدوان أبوانين يولو موسوشنو آنسلان هاي حالكن أد وقود بسان داود ياشينا تشعشين هذا باه تطبعات كاني برامج كو حيقو مرتئة عابي ميرات دعار كسو دوو وتلفيشن كقرانك أد منو دوو هاي سينب والمعنة تنتهي بقل كبه بقل أن عابي أن معنة وحين السجون مي وريسي أن وحين تشوقنا استوديو تلفيشن كقرانك وحان رد مرتين وقود تهي برامج كيفان كي السجون تا وحان دوني يا معنة وح بضن إنا نسكو وريسانو waa dadweynuhu noo marxaatiin nooga noqdaan oo waliba in badan dadweynuhu yiraahdaan alla halka waan doonaynay iyo talo markaas ina miyey seegtay taylan ma sawada koobi karaan su'aalaha een marka ugu horeysa waxaan doonayaa si yar oo kooban in mar hadda caabi qofka u yahay ana subra dadweynaha een wad ma tan tahay inkastoo ne markii go horeysa horta hadii aan soo fariistaa hayn TV ga een dadkuna aanay barashayga baahneen waayo in badan baan soo fariisto ka sheekay taariikh fanaadkayga xilliga fanka bilaabay xilligan soo maxay deeyaan ku soo biiray fanka iyo maxay hadii inkastoo in karo fara badan ba hadana mar walba la isweydiinayaa mar walba wixii wax isboonaanayaan waayo mar hadana saacadii ka dhaxbixinaad ku jirto mar walba su'aashaasi way iman sameesha een saad sheegtay ama aad adiguba ka dhawaajisay waa hadalada dambe een fanka waxaan ku soo biiray sanadkii 1988 xilligaas oo ku noolaa wadanka Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Abu Dhabi een bilowgii fankayguna halkaas waa waa si wanaagsan inkasta oo waagii aad fanka soo gashay een iyo ilaa imikaba aynaan istaado tahay caabi een miradacar haddana waxa jira magac rasmi ah oo waagii aad yarayd ay ku yaqaaneen dadku waa Ismaaciil Siyaad Cabdi dadku waxay yiraahdaan nin aanan islahayn waa rigeysla wallahi een halkeed ku dhalatay anigu waxa ku dhashay magaalada Ceelgaabo in kastoo aan jecelay waqtigan la sheelan weydiiyey markii la isweydiiyey xilidan la joogadaad iyo xasay haamiin iska dhigay laakiin waxa ku dhashay magaalada Ceelgaabo dugsigeygi dhaxna waxaan baxay deegaan aan ku dhameystay Ceelgaabo een magacana weydiiyeyna hadayna dib ugu noqono waa runtahay ardaynimadeedii intaan isku arday isku class ka hayna ma aanu isku markaa hayn grade ka waxa yaqaan Ismaaciil Ismaaciil horta saan ku shaadan ku sheego waxay bixisay hooyadii aabahay bay bixiyay hooyadii ba markaa iyadu caabi ka daba keentay oo een dumarku way hinaa sabadii inuu hadii jeer wax aan dadku ogeyn bay iyagu meel kale ka helaan dabadna waa la square dhacay oo islaanta duday ka bacdina waxa la yiri daxamilad batii xagga tagaysa markaa uu kan ku jiro damaxa jirkana caabiyay caabi halkaas oo tagay bartaas uu keenay een waxaan raaca mire mire wuxuu ahaa deenaanay soo sagana aabahay baa lahaa oo igu horreeyay dibi weynow deeba dhalo ma garanay isaga wax loogu bixiyay tacadan aan isbuhaa ugu gibo waxa ka soo sokamara laakiin saddexdii magaca rasmiga ah ayaan sitay waa Ismaaciil Siyaad Cabdi caabi mirad car waxa soo saddexdii sagaal magac iga dhigay niman saaxiib nahay oo dhalinyaro ah oo isaguna abwaan oo nabdawi joogno weliba oo maxay dhayeen heeso badan sameeyay ruwaayada aan halka ku dhignayna qaarkood lahaa oo la yiraahdo Cabdimaasta dabadna wuxuu eegay magacyadii wuxuu yiraahdo caabi mirad car wuxuu maqlay dhowr jira iyadoo dhalinyaradii aan isku marka grade ka hay qaar ka mid ah ilayn Ismaaciil oo dadna waxa Ismaaciil xagaa ka kantay min kan caad baray oo dadna waxa yiraahdeen waa magaciisa rasmiga ah Ismaaciil dadna ma laha sida qulis dadka wax abuura inta badan waxayna nagu fiirsan baa u fiirsadaanay wuxuu qiyaasay magacyadii dadna wuxuu yiri horta caabi waa magac Soomaaliya mirena waa Soomaali dacarna waa ha isaga laftigiisa hadaad adiga ku dhaadu bar Soomaaliyeeso wuxuu soo baxay dadna caabi waa maxay buuri waxii waa kuu mirana waa roobka habeenimada daawad waa xalay uu na miray roobkii waa horadu maqashay dacarna dee waa tan qadhaadhe aynu garanno waa geedkan qadhaadhe dadku da isticmaalaan dabeedna wuxuu yidhi xajiye roob habeenimada ay qadhaadh basba sidaasan dabeedna sagaal magaca ku qaatay siinay marka waxaan leenahay haddii dadweynuhu ay caab miro dacar ku yaqaaneen Ismaaciil Siyaad Cabdi Ismaaciil Siyaad Cabdi iyo xajiye roob habeenimada ay qadhaadh intina way labadaana ku dastay aad iyo aad waxaan doonayaa intaynaan
ورئيسك كسي رفقانين سجانت كل دوينة يعني هلكن ما أنت مر يلا بقية صدح باين تدوينها ومرين دونه إن أنا هي صح عصبة تمسمت كم ده سوق بتو واحد شرته هسك على الله يرضه على وجهته يا سمي واحد سكلين ده اللي يراه رنتي يقول بقى ده داير ضد كندم بقى ما هدي مك على مرضى كتير أقول يراه محمد عبد القادر عليه وياه إن هستاسي وهاي كهذا سا وهاي بدن وهاي ولي بقولنا وأمان سا قبلك قبلي سيوناكسن أدبان السلامينا نواه الأبور وأبوان داير وما سوين بضني هسا بسمي برامج كنا نقل قيب قاتب برامج دا تيفيق قرنكا هسا سندوني يددوينها إنا نقف رو برامج ترجمة
انجينير ما كان هين انجينير ما مركي دم قاتي دي انت هور ارتي بان سوها كل بدل لكن شريت تو سنوات وان كسو لخجري هوشا ان لكن وان قاتي انجينير ما دو وحنا نودي ديزاينر شغله دواركا وحنا ها رغو غوري ودان اسباني نين دي قفل بول غرني ارتي شغله سوقتي مركا انت انات فنانك نكون كهربي هي كهربي دا ان شغله ما حد كجعلاتي ند ويغا بلو دبا والله waxa ku jalaaday dad kale fanaanka ay marba waxba ka qabsataa ama de waxa uu baba jirta loo diro oo de aan suuba dirin arday baan ahaan oo isku ka dhigta ayaan iska saacadaa hadana inaan shaqada barto dabadeedna aniga oo dugsiga dhexe marka ku jira ayaan bilaabay in iskoolkii waxaan uga tagay marka shaqada dawarka intii ka dambeysay dawarkaasi oo aan shaqada waday in aakhirkiina waaniga dad ku sheegayna qaatay in hadii injineermo weliba markii aan khaliiska tagay laftigeeda dib aan hadal halka uga sii bilaabay magaalada shaarqa la yiraahdo ee maarka ku taala waxaan ka furtay meel dawaara oo gabadhaanu laftinahay meesha joogtay weliba ay hadal maal gelisay een inkastoo inaan isku mid ahayn dadka carabta hadda dharkan xidhaan ee inagu isticmaalo iyo dharka iyagu xidhan waa kala nooc oo hadii jir cabaayada iyagu xidhan dumarkoodu ragoodu waxay xidhan waxaan la yiraahdo khamiisada ama hadiyan shaashadaha een inkastoo inaan markaa isku ahayn deem galasa وينو سوار كني شار كني يود واحد برا نبي حياة بنت استعمالني حتى أنا إذا لفت كده والله قبس إنه مدام شغال كتيرني لكن كم أنا سيت لحد تجيني مع الها مركان مريبا يذا كل يذا كهله حتى أنا وحنو بيردين عن فنكا إن حسوس تادي واني قصد فنكا كهر شغال دي مندب فوق عليه بل وحن سويدين إن أما إن بدنا ضد كم دي سويدين إسا إن وقت جا عابي waxaa imaan jiray dad kala duwan dharbay ka dalban jireen oo noo sameey design kan noo sameey mar marka qaar kood waxa dhacday in dadku intay design ku diraan
أما أي نشقت كوديبان أي قنعين ويدو وكي طلمهي لسامي ديتنا إن أمر كذو كنت وحيد كهوا شاطه مر كأرين تاسطل قال تلا قل بهنات في وقتك ورتا أسر كذا بنا بهذا المقشو إن قف كأنا قنعين لبايس قبتي هذا المقشو بنا أنت وضاع روح وراح ما يتصور ضغل وحكيني سأحيان قف كمر كهوا رعد وضاع هذا السنة ما دون سير الله يسلم إيش أذو مر كاتسطل أما يسقون السين كولي مت أتسطل قاب كهادو القنعيو وسكلا رد أذو قبوتسو قف كيو قنعيا إسكابو خرم السنة هادو لكن بروبلم كهوي qofku markuu isagu hadana isagoo si tan isayankii hadana marka dhisaynku doonayo u sameeyso uu garan waayo taas oo baadhe oo la iska hormeynaya dadka kaana waa nuqan jiray laakiin wax dhibaato ku jira ma jiraan waa shaqo aad 15 sanado ku jirtay imika mar marka qaar kood ma ku sameeysa marka labiska dadka iyo dharka iyo imaginka kalarada la isuxdanayo waxa in badan caabiyo inaad horo uga sii wado oo maadaama shaqada injineerka gaadhay in barigi dambe waxa caqabada ka horstay maya waxa laa wixii goorsaagay ma jirin laakiin hadana de hubigu iska meeshiisay isaguna tanuun baan hadana lil aan uga galaxday aan raaxda ka rago saar caabi halkan heesa badan oo cusub oo hadda de halkii qoladii daawuhu laga soo qaaday oo la dhageysanin oo la daawan baan idin haynaa maalinkani in maanta intii maalinta u tahay intii habeenka u tahay iyo intii subaxa u tahay waxaan leenay nala daawada barnaamijka fanka iyo suugaanta aan soo qabto hees reerahdo marla arag waxa weeyaan waa hees uu sameeyay nin dhalinyaro ah weed qulad weey cusub tahay oo la yiraahdo abwaan cismaan adan u bihi heesaha iga dambe ku jirtaa laxanka waxa iska leh maxamed miir xaaji in la yiraahdo muusikana waxa tumaya axmed ibraahim furle أنت أين عندك موسيقى ذا وجود بنت؟ بلعت كين تاد ميكروفون كين ناس ويا رقبة عابية وضد كلام مني يصد أحمد. ما دوس يرش يجي. مر مرك قار كود بانس هذا فنانين تهدي بلا موسيقى هسان. ملا كاس هذا كسي ونكسنا لها. اسمه بدل قف قعد كيس هدي موسيقى لو تعرو إيو. هي هدي والله يفهم إيو. تعود كوا عود كون. دانو هاي إنت وحياة ما عندهم يمكن استعماله إنه. ويش عند تد وحياة ما عندهم كده لو استعماله لو قدر ترايو هيدا عودك لوير وانا تيا مو احنا عسلك قف كاس دو قف وانت ما كنا سامر كسور سو لايف عودك يسوعانو هيني ان ادو قدو نيتي وحنا لوير ترترو لكن قف كاس تو فنانو سو يسي عودك يسوع لايف اسمه بدي انجرو شعيلكي وتقونا ارقا ايو مقل كيو ان دخب ورونا وحن امسيو افكا انكا دوربا dirki afsar kiyo lingi hiku odna halka aan lahayn kaygi soda waa hagaag farxaan oo xaga farsamada inoo joogan dhahdo aan heestasan ka sugeyna Anka Gaurava
kafarkiyo ninki hiku odna Urkeiga soda Soda, soda Urkeigi soda Adiguna fiyo Adiguna ufiro Malara sidatai Aragagi wayo Aragagi wayo Indahaygu ga'aloi Ga'aloi Ilma webi biyeisiyo ohin bayla selela Ilma webi biyeisiyo ohin bayla selela وحيد المانع وقاد سراري وابو رينك بها وحن الى بيالي اجماد كوكوري با أول فحي سيدك أبدا ذني وكا غريه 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 وكا غريه وحن إلى بيالئيو إكمادا كوكوري يبا أول بحي سيدك مبتدني وكوري كوري كوري وكوري أديبنا في يوم مرة أرسلت Aragagi wayo, aragagi wayo Indahay gu ga'aloi, ga'aloi Ilma webi biyei siyo ohin bayla selela Ilma webi biyei siyo ohin bayla selela Adi guna ufiyo mo Aragagi wayo, aragagi wayo Indahay gu ga'aloi, ga'aloi Ilma webi biyei siyo ohin bayla selela Ilma webi biyei siyo ohin bayla selela
بيروح مرلا عرسي داقاي عرقاقي ويو عرقاقي ويو إن دحيب قعلوي قعلوي way hagaag daawadayaal sida aad wada arkaysaan muqaalkaasi quruxda badan leh ee heestaasi marla arag waxa lagu qabtay studio-ha labaad ee TV-ga qaranka een sidoo caabidiin sheegay heesahan aan barnaamij ku soo qaadanay waa heesa wada cusub isla markaana iyagu video ugu iyo cusub oo duuba barnaamijna idin soo gudbinay halkad ka daawanayseen waa studio-ha television-ka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland xaruntiisa magaalada Hargeysa barnaamijkii caabi martida noogu ahaayay fankii suugaantan hore ugu sii soconayna caabi waxaan doonayaa inaan ku weydiyo fanku een hore san dadweynaha barnaamijka aan ugu sheegay shaqooyin kala duwan baad soo qabato 15 sanadood baad shaqo ka soo shaqeynaysay dhanka dhawaarka een marka dhankii xiisaysay fankeed soo gashay waa shaqo nooceeya wallahi dhorta waxaan shaqo ma ahaan shaqo barko tani shaqo ma aha waa hobby qofkuna inuu shaqo ka dhigto macquul ma noqonaysa marka aan xaqiiqad ka hadalno waa fanku waa hobby hobbiga qofka uu bay waxa ku jiraan isagoo may naftiisa raali gelisay inuu isagu bal masrax soo taago oo dadka qanciyo ama hees cusub gaarsiiyo ma garatay marka waxa weyn waa waxyaabahan dadka ku jira Soomaaliland dhexdiisa iminka dadkeenu saar baa ku jira bay qaar kama qasho waxba loola jiray barba qaar bay isku ugu jiray waxa la yaab jiray waxa loo jiray sidii si qof midib isku jarayaaba dadka saar dabada dhiig baa ka daadanaya maba damqanaya qofkaas dabadna waa yaa la isku dhiin jiray saar baa ku jira marka already ma ogowayo qofku waxan markuu falayo sidaa darteed baan anigu u arkaa fanku markuu yahay waa mawhibo qofka iskaga abuuran uu qofku jecel yahay isagu inuu waxan iskaga sii dhex jiro laakiin shaqo rasmi ah oo qofku camal ka dhigan karo anigu taa u arko waayo baan ku noqday waa adigantii ka dhawaajiyay adigu bay markay guurishana tawasulad baad waa la saxay maanta haddaan heli karay waxay weydiisay shaqooyinka intaad ugu jeclaan lahayd haddii xildhibaan baanan ugu sii sharaxayaa doorkan haddii lan laftay inoo daayo baarlamaanka ah oo weliba waxaan ahay xildhibaan isu soo sharaxaya golaha baarlamaanka jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo ka socda fanaaniinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waayahay shaqo ahaan ku geli maayo Soomaaliland laakiin waxaan ku gelayaa mabda ahaan iyo dadka aanu annagu isku magacanahay bahda miidiyaha oo dhan marka laga reebo inta fanaaniintu waa noo garan Soomaaliland dabadeedna arrin saas ah oo ku saabsan fanka iyo amuurihiisa iyo jamhuuriyadda Soomaaliland waxay fanaaniinta ka yihiin bay u kalifaysaa saasan musharax u ahayn deetna dadkiina daawan jiray asxaabtaada faaniska ahaa ee fanaaniintii dee qoryahaasoo dhan waxaan leena diyaar garooba dee kolleyba waxa weeye horta fanku waa fan eed madaxweyne fanaana meed aragtay weli adigu heesiya mid sigsifoontu maya oo misishale meed aragtay malaha dee waana daawan tifiyada iyo seynabay balmeeliya iyo caalamke Bill Clinton wuxuu ahaa ninka ugu haystay sigsifoonka markay noqoto waxaa laala wax aalad ka tuma Mareykanka Soomaaliland rag badan oo Soomaaliya fanaaniina baa jiray Professor Talxa fanaan buu ahaa waana dugid wuxuu noqday wasiir ku xigeen Soomaaliland marka waxaad jeclaatay shaqadu horta iskuma xidna waxaad markaa jeclaatay waxaan jeclaaday anigu ilaan dhinacaana balad ahaa sidoo kale mar dhaweyd intii aynaan kamarada hore imaanin su'aal baan ku weydiiyey waxaan ku leeyahay haddii aad maanta lagu oran lahaa shaqa lagu siinaya maxaa jeclaan lahayd waxaan jeclaan lahaa injineer inaan warshad yar iska soo qaato dawaarka aad dabadna aan dadkayga u sameeyo maryaha xidhanaya oo ahayd shaqadaadii ugu dambeysay oo shaqadaydii aan ku bilaabay ahayd haa ku soo koray waa hagaag halkaasan horta balqaybta ku yara hakinaya waa wax cusub oo in badan oo caawina daawanaysa ay la jaan qaadayso inaad musharax tahay waxaan jeclay inay tahay markii ugu horeysay aad TV-ga ka sheegtay waa run waan ku rajaynaynaa guul insha Allah insha Allah bin Ilaahil Kariim waxaan doonayaa markana inaan soo qabano heesta maamus maamus erayadeedu yaa sameeyay erayadu waxa sameeyay in la yiraahdo Jaamac Xuseen Guuleed jadeeca ku magac dheer musicana waxa raaciyay waxaan leeyahay laxanka sooray Sheymire waa hagaag waxaan doonayaa inaan heesta daawadayaashala aynu ku yara nasano محبة كجعل كريم منا
مركان جليعي مبسوطة مبسوطة لفتي دوي ما موس وناكيو بدأ أبكك على مونا مركان جليعي مبسوطة مبسوطة لفتي دوي وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول لك
حلن هاي الله حدورة فنانين تي هرو دمي وحي لهاي سنبت هيسود أما علامة علامة وحي هاي ميزيك هيسك لوتمي مركا أنا قن عود كم قل فنان كاسي هيستو هذا يا أما هيستو صوك شيء بركا ما يدعد اللي جسي دايا أنا قن فنان كعود كيس أنا مقل بن ميزيك كرينشل مكسر رينشل هيستو هبلايبي I'm
barnaamijka fankii suugaantayna intayna isugu imaanayna kan ka xigana waxaanu idin leenahay waanu idin jecelnahay mar walba waxaanu halkan u joognaa inaanu idin soo gaadhsino wax idin raalli geliya waa sayni maxamed cabdi oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu